Nadwadii muddooyinkii u dambeeyay ka socotay mustajaamaca magaalada Cerro Gabo ayaa la soo gabagabeeyay, iyadoona muddadii ay socotay nadwadaasi ay culimadii ka kala yimi gobollada Soomaaliland ee jeedinayay muxaadirooyinka kala duwani, isla markaasina ka jawaabeen su'aalo ay bulshada magaalada Cerro Gabo qabtay oo ay weydiisay. Waxaana gabagabadii nadwadaasi ka soo qayb galay maayirka degmada Cerro Gabo iyo shacabweyne kale oo tiro badan, kuwaas oo habeenadii u dambeeyayba xaadir ku ahaa masaajidka mustajaamaca ee magaalada Cerro Gabo. Culimadii nadwadaasi jeedinaysayna waxaa ka mid ahaa Sheikh Xasan Khayr Dirir, Sheikh Maxamuud Xaliike, Sheikh Mustafa Aadan, iyo Sheikh Mahad Maxamed Cabdulaahi oo soo gabagabeeyay nadwadaasi. Su'aasha hore, gabadhan jaamacad dibadeed loo diro ma bannaana haddaan maxramkeedii la socon? Ma bannaana. Qaybta labaad, su'aasha haddii gabadhii intaad heshiiseen reerkoodii weydiistay lagu diiday, ilaahay dumarka kuguma ciriirin, maxaad ula carareysaa? Iyadana waxaad tidhahdaa mid iga khayr badan allah kuu sahlo, adna ii ducee dhaho intaad ducaysataan. Ee gabdhuhu waddanka waa joogaane, in la cidla ma joogtide, mid kale ardaa dhig, waalidkuna xaq buu u leeyahay marka gabadhiisa la soo doono inuu cid siiyo iyana u diido. Guriga aabbahay ka dhintay qof dhaxlayaasha ka mida baa ku jira muddo 10 sano, wax karo iyo dayactir midna kama qabto. Gurigaas xaaladiisu maxay noqonaysaa Sheikh Faysal? Waaxsalaam. Qofka dhaxalkii walaaladii ka hor jooga, dadkii ehelka u ahaa ee la lahaa ka hor jooga, waxaan leenahay ilaahay ka cabso. Ragalla inay qabsoonto, inay xilligeedii inoogu qabsoonto. Waxaa u ah habeenkii lixaad oo aynu ku soo khatinay ama ku soo afmeernay su'aalihii dadku ay qabeen iyo dardaaramadii culummada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa sidaa fiican inoogu hirgeliyey. Mahadnaqa labaad waxaynu siinaynaa runtii culummada gobollada kala gedisan ka yimi ee waqtigoodii inoo soo bixiyey, danahoodiina inoo soo xidhay, codsigii laga codsaday inay gobolka yimaadaan, muxaadaraadka iyo nadwadana ay ka jeediyaanna aqbalay. Waana u duceeyna ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, cumrigana allah ugu barakeeyo, culummada noo soo noqnoqno oo gobolku waa gobol soo yar fog, dhinacna soo xiga, dee waa laydiin baahan yahay weeyaan wax wada qabsi uunbay ku wanaagsan yihiin magac iyo maamuusna ay ku yeelanayaan. Soomaalidu gebigeeduba waa jees, horta gebigeeduba waa jees. Dalka iyo dadka waxa badan ee dalka badan waxaana laga cabsiba laga qabaa haddaanan yacni isku duubnaan fiican aynan yeelanin oo dadku ayna walaalnimada xoojinin, in waxa weeyaan laba hungureeyaba dalkeenna in la hungureeyo waxaa lagaga bixi karaa, isku duubnaan baa laga bixi karaa. Marka walaalayaal, dardaaranadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan qaadanno, inaan baasha qabyaaladda la yidhaahdo inaan meel aan ku tuurno. Waxaa laga yaabaa qofka qaadka cuna ee weliba badsada suuraddiisa markaad aragto inuu dadka ka duwan yahay ayaad garanaysaa. Taabanayaa dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada qoyska waa ka warhaysaan mashaakil kagu badan ee reeraha markaa isqaba ka dhex jira. Waxaa laga yaabaa in qaad iyo sababtii ay tahay martira koob la sameeyey xaaladaha furinka ee ugu badan waxaa la ogaaday inay qaadka sababtiisa tahay. Ayuu leeyahay baanku sidaa daraaddeed diinta Ilaahay way xarintay, meel xunna way gaarsiisay, xuduudna way ka dejisay. Dee inaynu ka toobad keenno caawa, markaa waxaynu doonaynaa insha allahu dad ka toobad keenaya meesha inaynu ducaynaa oo idhahnaa Ilaahay dib kuugu miceliyo. Dad ducada laga aqbalaa anagoo nala joogaan oo roobka markay noo duceeyeen Ilaahay uu ka aqbalay, caawa cid aan uga ducaynaa oo go-aan qaadanayso ilaahu waan ka toobad keenaa. Ma jirtaa? Ma jirtaa? Sawa cuntaa intinani wax cunaa ma jiro, soo go-aan mahaa, laakiin iydan cunay dib ugu noqonay. Ya waa imisa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaha ka dawreeyo. Maayirka degmada Cerro Gabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa u duceeyay culimada ka qayb qaadanaysay muxaadirooyinkii kala duwanaa ee mustajaamaca ka socday, waxaana uu sheegay maayirku in ay ku soo laabtaan mar kale gobolka. Culimadaasi nimanadan buu lahaa uu soo dhigay inagu idooyin
إلهي وحن وشينا إلهي رمسان حسنات وقدره النبونا هو كل إلهنا هو ولي الله ينقله ذنب جنب جوارك النخلة على إلهنا خسارين أي ولينا وين شوي جينا ما حاول ماذا يخير هذا ما حاول وقت ثقيل ما حاول وشيء لا ذنب جنب جريو عبد الرحمن أحمد السرستار تي في عير قابو.